بحيث كستوى لين سكمل فرما يستوى قف كم قف حتشينيو خرني يبين بو يحجر بو كو حتشية لكن أنا فايس على ورافه وعلى يقان تنين لاستعمار كرو إن أنا ما كاش كارسان كرو هو يدي أبا يبا حتى ولي قد يالهو أنا استعمالين هجامياش السومالي لان محافظ يمعارض با هذا لضاد ويدا ديري إمن كساد لسعوت الدورشدي أقل كسري أقل كوسي برلمان كالصومالي أيال لسوق بقبي ولو مرون أي جيري كران dad badan ayaa jira oo sheegtay oo Muqdisho jooga inay ka soo jeedaan iyagu sida hadalka u dhigayaan waqooyiga Soomaaliya laakiin Soomaaliland adinkuna aatiin ee raga iyaga ah iyo dumarka iyaga ah xirir intee leeg bay leeyihiin Soomaaliland xirirta Soomaaliland xirir soo lama waxa madan ba telegram haye laakiin xirir baan leeyahay haye anigu xirir baan leeyahay haye waxa weeye horta dadkaas waa dad asalka Soomaaliya ka yimi laakiin dad mandate ka haysta ma jirto maanta Soomaaliland doonteen Soomaay wax حلق أي ولا حلان مو حلق يبسطه يجون قبائل هنا أنا قلت إحنا كده قبائل يسكون ما إيمانه أنا قلت سومال لنا يجوا سوماليا أنا بطبعا يسكون أسكت يعني دول ده بشرني وهل إنتي سومال لي سومالي وهل أبغى إنتي أيه ولا فريسان دونا متى كساب سن ما دام الحرير لا يدها يجوا مغادرين غير سومالي لنا ولو يصير مدة تجين هذوقنا وحتى حسبجي أعد أو قدومي أو معارض أو سومال لندرة maxaad uga shaqeeyay labada dhinac isku xirtay laba Soomaali Soomaaliland iyo iyaga xildhibaanada markii hore demay anuu hadaan xildhibaanada Soomaaliland aan dirna waynu ka qayb noqonaa federaalka waa gartay anuu federaalka madmanayn anuu Soomaaliya federaalka lagu wadana federaal khayr qabo maaha haye waa mid lagu mashquulinayo waa mid garow lagu soo sameeyay waa mid islaahayn danta garowey ee magaalada saaka sameeyay laakiin imka fidmo ku noqotay iyagana ku noqotay waa taamanta durba ee gaalka ayo green line loo sameeyay dadkii mid dooniyo waxa weeye Soomaaliland waxa gashay referendum ay gashay dadku u doortay waa laga yaabaa inay qowd magaalada saay saami qayb si jiro laakiin sheekadan magaalada saay ay ku sheekaysan reer garoway leeyihiin inta deegaan dhul baahantu isku isir baarna iyo warsan galiyo ay sirhaama isku raacina dadku isir isku maraba Soomaali isku raaci weydi shantis Soomaaliyeed Soomaaliland ay tii laba jeer lamayn tagalamay soo inuu suurtin weeyaa Soomaali isirhaan isku keenay meel taartina meel isku tagi maayo aqal galama waaga anaga ma jeertana naga ma qaad karo dhulka aan Soomaana xuduudeed laakiin iyagu siyaasadda naga ma qaad karo xugna naga ma qaad laakiin iyagu ma oran anagoo reer Hebelaan idin ka qaadina maxaa diiday in iyagoo Puntland iyo adinkoo Soomaaliland deganaanad ka wada shaqeeyaan anagu Puntland lama xad la malihin haye Soomaaliland xad lana Puntland ka idinka maskaxda ka qabsan reer Muqdisho oo Puntland wadaa dhulka gobolka ma jirtiin yaa waa gartay laakiin xuduud ma leedii taanu xuduudii Soomaaliya aanu xuduuda imka annaga marka kala ka shanaad xuduudana leenahay tan lama leh in kala ka shanaad Ethiopia la leenahay waa gartay waxaan kala hadalaa wixii xuduud ah federal government ka waa gartay marka aniga wixii noo dhaxayaa aniga iyo garowey Muqdisho aanu kala hadlayna waa gaar hadii Muqdisho federaalku ay u wakiishaan ee Puntland madaxdooda inaad wada hadashaan deegaanadaas arinta ka war de bar saabka waxaan u dirnaa laas aanu dadka laas aanu diyo iyo bar saabka iyo bar saabka garowey wada hadlayna waxaanu reer yar oo meel nabad ka sameystay oo magac la baxay tan in nabad keenana oo meesho hagaajin wanaagsan tahay laakiin annagu Puntland ma nareen ma jirteen aanu dhaaw bar iyo garowey isku daray waa gaag dadka aan Soomaaliland ka tirsaneen ee ka soo horjeedi kara waa garanay laakiin dadka reer Soomaaliland arinta uu arkay inay tahay in lagu degdegay maxaad ku maleysaa reer Soomaaliland waxba garan maayo badgood ya reer Soomaaliland badan reer Soomaaliland haddii aad ayaan meeshan dadka la aragtid waa very narrow minded waa gartay wixii la yiraahdo waa rumaysanaya waa gartay laakiin qofku ma ku maskaxiisa ayto dadkan aad arkisid oo laba markaba qul ku xidmaya oo la doonayo inay toon markab ku xidmaan di qofka diidiya oo jahil anoo inuu jahil hoggaamiye ma dooniyo waa gartay nin aan waxba garanayn oo qaad cunayo reer Hebelaan oo reer Hebel u muuqdaan anoo ima hoggaamiyo anoo waxa waa in fishan yaasha wanaagi xumaanta kala garta taa ictiraafka urshan ku saaran xagga sare gacanta ku sidaa meel kasta aad tagtid yaad u sidataa Soomaaliland ma u sidataa haye waa helmigu ma ku shaqo ku hayo miy subaxdi ma ku aabahan goolka qaado shaqo u diyaar yahay waa sax ما ينن شقاو دياراي انت والله ما تنساد ان سيده موقت لا ما تنكا سنه يلا بك هوري لبي اتكا سنه سومال ما شقيني ما كا سومال ان شاء الله تعالى وحن كدغنا ايكونوميك باور هاوس ما كدغنا ان شاء الله غور ما ديق دونتا او شمرك بركي لي دي بفكري دي وسو دعدي
marka timaado aan diiska wareejiyo insha Allah taala aad iyo aad ugu dambeystii hadii aqoonsi iman waayo mudana la raadinayo dhinacana beesha caalamku ay u aragto Soomaaliya inay mid qura tahay maxaa xal idin ah waxaas wax Soomaaliya ku sheekaysato oo Soomaaliya traffic-keedu waa loo hawl gelinay halka miska yaala waa gartay aniga ugu eega hadii la helo igu eega Soomaaliyana waxba ka dhisina haye waxaan doonayaa Soomaaliya ay dowlad wanaagsan noqoto haye waxaan dibadda lagu soo sameeyay maamulka lagu soo sameeyay garoobay oo qabiil kale iska daayo hadii oo kulmiye ah adiyo wadan iska joog laakiin maalintii foodka war afees cali waraabiyo adraan iriye musabbihi war keeba wada ka wadi karaya keeba hormar gaarsiin karaya keeba walowinta xariga u jaraya ya ka taa ka fikra adiyad marka tan wax leey Soomaalina war iska daaya nimay ho ruurka ruur maabki gali wal u soo sameeyay in aan ficimayso laakiin mid aad tiri xariga u jara dad badan waxay qabaan ama Soomaaliland ama Soomaaliyada kala haduu Faisal madaxweyne noqdo Soomaaliya mid qoreyn noqonaysa ma yadi Soomaalidu tan uu hagaajinaya tan uu hagaajinaya anoo Soomaa